قدامي حسبي معارض كه وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عيري سدوكريت وفتي بلارون وكتر سن حسبي قاسي أي وحي هبني مدي حلي هيدي كقاقب قلن هوتيل كافية مقالة برعو مناسبة بلارون ومسؤولين تحسبي جناي وسميين تجرياش حسبي معارض كه وداني قبل كتقدر إني وقم هاد نقان سدي بعد اللي هيدي جوجري بستاجين دور شدي دلك كدعدي صدحية تبنك نوفمبر السنة كهوري مناسبة بلارون أي وحي صو أمريكا مناني كمانان كمدة تجرياش حسبي معارض كه وداني وحنو gorente munaasibo daasada la kala duwan ka soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Tugdheree sidoo kale to saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi waxaanay tilmaameen ujeedada munaasibadani madax dhaqameedka dhalinyarada dhamaantiin aad iyo aad baan idin kaga mahadcelinaynaa ajiibitaankaas oo ajiibteen xafladan aad ka yaadka u qiimaha badan ee uu inoogu mahadcelinayo gudoomiyaha xisbiga wadani waxaan ku taageersanahay gudoomiyaheena cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi nimanka kubishinka ee siiri walayaasha dhammaan sida yihiin in laynaga bedelo oo wax doorashoo dambe aanay inoo qaban codkii ay bixiseen gobolka Tagdheerow mahadnaq la idinka mahadnaqayo oo ay aniga aad iyo aad idin soo dhaweynayo hadday tahay gobol haday tahay degmo Tagdheer waynu garanaynaa maalmihii halkan maalmo maata ayaa mi ka horeysay halkan aynu codki ka wada hadlaynay codkii maata way waynu khasaarin codkeenu waynu ridanay maatana waxaynu isugu nimid mahadnaq waxa weeye Soomaaliland in badan buu laydinka waramay arrimeedana looga waramay halkan dheer baynu gelaynaa oo ina sugaya markii horena halkanka ka barbaahayd in iminkana waxaan qabaa inaan noqon doontaan kuwa ugu sarreeya halgankaas ina sugaya haddaad tihiin reer burco inaan helin xukuumaddii aynu sugaynay iyo dowladnimadii aynu sugaynay ma aynaan helin kuwii dadka maskaxda wax ka qabaa ee kumaankumka ah ee ku xareysa guryaha daweyn lahaa ilaa ujeeddada aynu gaadhno oo aynu dowladnimada gaadhno oo aynu dhalinno miisaaniyadda qaranka gobollada ay u siman yihiin ugu dambeyntii waxaa hadalladii munaasibaddaas laga soo jeedinayay soo afmeeray Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan waxaanu shacabka kala duwan ee gobolka Tugdheer xaafad xaafad degmahaan iyo gobol ahaanba uga mahadnaqay sidii baaxad lahayd ee ugu garab istaageen doorashadii dalka ka dhacday waxaanu u soconnaa oo safarka iyagu ku saabsan yahay ama ujeeddada safarka iyagu tahay hal ujeeddo oo kaliya halka ujeeddo waxa weeye inaanu idiin mahadnaqno oo aanu mahadnaqno dhammaan shacabiga gobolka Tagdheer waxaanu idinku mahadnaqaynaa qof qof waxaanu idinku mahadnaqaynaa xaafad xaafad reer Tagdheer waxaanu idinku mahadnaqaynaa tuulo tuulo waxaanu dhammaantiin baanu mahadnaqaynaa qof kasta oo taageera oo xisbiga wadani cod siiyey meeshu doona baa ka jooga gobolka Tagdheer aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa anigoo faa'iide faalinaynin runti waa ayne gobollada way noo wada dadaaleen laakiin gobolkii ugu wacdaraha badnaa baa ahaydee gobolkii ugu xamaasada badnaa baa ahaydee gobolkii kulmiyey baqdin geliyey baa ahaydee wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV burco